madaxweyne soo dhawow wax badan jira oo aan rabno inaan ka wada hadalno arrimo masiiriy oo qaran jira waxa jira arrimo xilibanada labada gole ee halkan maanta u yimid inay soo dhaweeyaan madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen dhamaantii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu runtii maanta waa maalin aan ma aragtay xilibanada dowlad goboleed Kirshabeelle ay muujinayaan nina inaan dhoobo ka dhalan qof walba meel uu ka yimid marka waxaan halkan saaka u soo istaagnay xilibanadeenii oo ay nala joogaan xilibana kale oo qaran oo Soomaaliyeed inaan soo dhaweyno madaxweynaha qorsheen wuxuu ahaa inaan meeshaas tagno anaga intaa ka badan laakiin maadaama hadda madaxweynuhu uu yimid inaan soo dhaweynaan go'aansanay qorshahaasna kama tanaasulina waa tagi doonaa hadduu Ilaahay raado deegaanadii madaxweyne soo dhawow wax badanaa jira oo aan rabno inaan ka wada hadalno arrimo masiiriy oo qaran jira waxaa jira arrimo daadad iyo maaragtay arrimo bani aadanimo ay tala tahay inaan kaala maaragtay munaaqashoono marka madaxweyne soo dhawow dadkaagi kusoo dhawow deegaankaagi kusoo dhawow aad iyo aad aan u mahadsan tahay xilbanaadan ugu mahadcelinaynaa waqtigooda iyagana shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah